Shariif Sheekh Axmed oo safar ku tagay shalay magaalada Abu Dhabi ayaa waxa uu waramay TV-ga Al-Carabiya oo xaruntiisu tahay Imaaraadka. فالعلاقة الجديدة يعني صراحة ازدهرت في فترة وجودي وأنا تعلمون علاقاتك إماراتك يا أنجا wuxuu koray xilligii aan madaxweynaha ahaa sida ogtihiinna booqashooyin joogto ah ayaan ku imaan jiray Imaaraadka hoggaanka uu ugu horeeyo Sheekh Khalifa iyo Maxamed bin Zayed kulamo ayaan la qaadan jiray Allah ha uga abaalgudo maalinna ma aysan joojin caawinta Soomaaliya tababarka ciidankana annaga ayaa ka codsanay xilligaas oo dawladii jirtay dagaal adag ay kula jirtay ururka Al-Shabaab waxaan u baahnayn dhisidda awoodda hay'adaha amniga run ahaantiina waa naga aqbaleen. السياسة الجديدة أنا لا أدري بالضبط سياسة عصب هذا السيد بها وجمهور خبو كمنو لسوماليا وأنا كفوجا منطقة ما أنت أيان إمارات كالصوغلي لكن وحن كور خبا حليدي قدام بيسي حيث أن وناكسنين إني كده حجرت اللبض الضل أرنتها درتيد وحن أصفري سوماليا وحن لقول من مدحوينها وأنا أشرحي حالة منطقة السيدة أي تهي يوحكوها بون إن لغيرو واضحة بس ما أنا شيخ شريف نحن عنا دقيقتين فقط بعد daalib Kancaan oo ah wariye Lubnaan u dhashay isla markaana Shiici ah ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed hadalka ka go'goynayay waliba si xushmad darro ka muuqato isagoo rabay inuu cadeysto mowqifkiisa siyaasadeed. شيخ شريف أنا سأسألك سؤال مباشر لو سمحت لي لو سمح هل فعلا باتت قطر تتحكم بمفاصل الحياة السياسية في الصومال ولذلك نشهد ما نشهده الآن؟ سؤال توصح أيون كويدينيا مجرتا in dalka Qatar uu hadda xukumo dhammaan laamaha siyaasadda Soomaaliya taasna ay keentay in wax hadda aan u jeedno ay dhacaan. Xukuumadda Soomaaliya iddacat bi'annaha muhaa'ida dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dhaxdhaxaad tahay laakiin waxaan kala hadlay arrintan madaxweynaha waxaan u bandhigay aragtideeda ku saabsan mowduucan dhaxdhaxaadnimada way wanaagsan tahay laakiin waxa haboon in la qiimeeyo falalka muuqda hadda dhibaatada ka dhex jirta Soomaaliya iyo Imaaraadka haddii kooxo kale aan ku dabaqno cid ay faa'iido ugu jirto ma lahan xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya waa muhiim waana in la ilaaliyaa xukuumadda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay raacdo danaha shacbiga Soomaaliyeed wixii khilaaf ahna lagu xalliyo qaab wanaagsan. يجب أن تحل بطريقة جيدة أما فيما يخص الطائرة التي تم الاستيلاء balse arrinta ku saabsan diyaaradda ee lagula wareegay lacagta u socotay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taas waa mid ka baxsan xayndaabka diblomaasiyadda waxayna jabisay heshiisyada labada dal. Shariif Sheekh Axmed lama oga sababta uu u tagay Imaaraadka iyo danaha uu halkaas ka leeyahay.